ويدوكني وعد ويدوكني وعد ويدوكني وعد بالك ودوك سدا ورن وعد بالك ودير سدا ورن وعد بالك ودد على السي أغيان كاغا دورود دوينو عد كاغا سي maanta waxaa si rasmi ah u bilaabmay ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland oo soconaya muddo 22 maalmood ah xisbiga ucd ayaa bilaabay ololaha kumanaan taageerayaashiisa ayaa isugu soo baxay fagaaraha beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa kuwaas oo ruxaya calanka tawxiidku dhexda kaga yaalay xisbigaasi uu gaarka u leeyahay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa munaasabada dabaaldega kala qayb galay dadweynaha waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay gudoomiyaha ololaha xisbiga ucd axmed xirsi ducaale iyo gudoomiyaha gobolka maroodi jeex maanta waxaan doonayaa inaynu samayno hal ku dhig aynu ka bilaabayno nambarka ucd ay ugu codaynaysa aynu ku leenahay waraaqaa lagu codaynayo nambarka aynu ku leenahay waraaqaa lagu codaynayo kaasoo meesha aynu u soconno bannaan bax kasta isu soo bax kasta oo maanta ka jira gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland tiifiya kasta oo la daawanayo qof kasta oo maanta ucid la hadlayso waxaynu doonaynaa inuu ogaado nambarka 13-ka Noofembar lagu codaynayo ucid inuu yahay nambar 1 inuu yahay ama nambarka 2 inuu ka yahay ucid saddexda xisbi nambarada ay ku kala codaynayaan xisbiga kulmiye ee berri halkan iman doona ee uleh berrita ololaha xalay 12-kii habeennimo ayuu ku bilaabay magaalada Hargeysa inuu calamo meel walba suro maantana wuu ogaa inaanu lahayn taa macnaheedu waxa weeye saddexdii bilood ayna soo dhaafay ololihii khayra sharciga ahaa ee uu waday ee uu hoggaansami waayey guddida qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu hoggaansami waayey go'aamadoodii ayaa saaka waagu ugu beriyey iyagoo weli sidii u jabinaya shuruudii guddida qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee doorashada hagaya shacbiga Soomaaliland dhammaantii inuu helo isbeddel isbeddel daba oo u baahan in la xaqiijiyo waayo xisbiyada amba labada xisbiya kale inala tartamaya waxay yidhaahdaan ay ka sheekeeyaan isbeddel bay yidhaahdaan isbeddelkay raadinayaan dahoraba way u samayn lahaayeen ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga ucd cabdinaasir qodax afhayeenka xisbigaasi maxamed xasan khayre shabaash iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga ucd ayaa iyana la hadlay taageerayaasha maanta dabaaldega samaynayay xisbiga ucd wuxuu diyaar u yahay adkaynta midnimada bulshada reer Soomaaliland xisbiga ucd wuxuu diyaar u yahay ka qaybgelinta dhalinyarta iyo haweenka talada dalka xisbiga ucd wuxuu diyaar u yahay isbeddel dhab ah oo lagu badbaadinayo hantida ummadda ee ka dhaxaysa ee loo geystay dowlka qaran xisbiga ucd wuxuu diyaar u yahay isbeddel dhab ah oo dhalinyarta shaqo loogu abuurayo xisbiga ucd wuxuu diyaar u yahay isbeddel dhab ah oo kor loogu qaadayo dhammaan baahiyaha bulshada ee ay ka mid yihiin caafimaadka biyaha waxbarashada wadooyinka iyo shaqo abuurka xisbiga ucd wuxuu daryeel gooni ah iyo mid gaaraba siin doonaa ciidamada qaranka kuwa naafoobay iyo dadka la haybsooho waxaan idinku boorinayaa guddoomiyaha xisbiga faysal cali waraabe aana murashaxa xisbiga waxa uu la tartamay labadii madaxweyne ee la tartamayey labadii murashax ee la tartamayey ayuu dood la galay waa ogtihiin 3,700,000 oo qof ayaa daawaday 2,900,000 qof ayaa u codeeyey guddoomiyaha xisbiga ama murashaxa injineer faysal cali waraabe gala facebooka gala eega inta qof ee u codaysay 2,900,000 qof ayaa u codeeyey injineer faysal cali waraabe waxaa xusuud mudan inaanu halkaasi kula kulanay dhalinyaro taageeray xisbiga ucd kadib markii ay darsiyeen doodii dhexmartay musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliland oo ay sheegeen inay ku qanceen doodii musharaxa madaxweyne ee xisbiga ucd injineer faysal cali waraabe iyo ku-xigeenkiisa brofeser axmed cabdi abiyan
markii hore anigu mabaan islahayn ba saddex nin xisbi qaran midnaba u codeeyay waxaan islahaba wadankan talo maxaa marbaad qabataa mise waxaad qabataa maxaa marbaad tagtaa mise jabuuti baa tagtaa baan islahaa laakiinse markii aan arkay habeenkii dhoweyd ninkaas faysal cali xuseen ayaan taageeray ha shucuurtii gashay aankaana waan ku taaganahay waxaana rajaynayaa shacabka somaliland dhammaan inta aan ku soo biirina inay ku soo biirto guul baana rajaynaya marka labaadna waxaan ku qancay doodii loo qabtay saddexda musharax saddexda xisbi kale hogaaminaya taasna iyadana waan ku qancay oo waxaan ku qancay injineer faysal cali waraabe inuu imikaba yahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland xasan suleybaan haaruun xasan galeyd telefishinka hoon kable magaalada hargeysa